السلام عليكم ايفريون ما انت عشر هذين الناس عدين ايام برنينا او اها جرامركا سو ما حنركينا ما انت استعمالك was يوا was محيكا يماتي is او انكو صوب برني فعل مركا تاير مركا استعماليني مركون نقضي واحتاجي ايوسكو بدلا يا was واحتاجو سعودو then واذا محيكا يماتي oo aan ku soo baranay ar maxay qaadanaysaa waan dhahnay they we you ay qaadanaysaa then is maxaa qaadanay he she it ay maxay qaadanaysay am wa markaan ka hadlayno wax marka ay la socdo for example they are sleeping way hurdahayaan he is cooking unto karinaya I am eating one on aya. Then we can do one time manta. Was your what wa wah tagay oo socday. Then I, he, I or aniga eh. He or asaga eh. She or ayada eh. It or xayawaanaadka xeeraha nafta aan lahayn loo isticmaalo. Maxay qaadanayaan was. Then you or adiga masa idinka eh. We, they or ayaga eh. We or anaga eh. Maxay qaadanayaan wa example in a sentence jumladooyin bal tusaale aan ka qaadano I was eating food cuntaan cunayay xilliga ayada eh maybe waan ku soo wacay dibda ma ila soo wacday maxaa waan kula hadlay telefoon waxaad iga qaban wayd then maxay dhigi kartaa I was eating food xilliga ayada eh cuntaan cunayay she was sleeping at that time xilliga ayada way hurdaysay he was traveling to Mombasa wuxuu u safraayo u socday Mombasa then you were at Nairobi Nairobi ayaa joogtay they were building a house maxay dhisaayeen guri we were washing clothes mahan dhaqaynay dhar adigoo isticmaalayo cooking playing praying dancing and walking running was yawa istimal jumladooyin iga bixay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta sumaanta 10 keenay ku yakaani kanna maxaad ugu soo direysay through online waxaad ka gaftana ana ku saxaya insha Allah message ahaan kaaga soo jawaabaya shukran.